فؤاد كامل او كميدا قرب جوجتا حسبي او كلميه اي دلالك ديبادا غارهان دلالك اسويدنا او رميه تلفيشك قرن كجمهورية دا سومالي لان ايا وحا وسودوويي سفر كمداحوينها جمهورية دا سومالي لان او كومريو غوبالادا اي دقموين كاه دلالك وحانا او شاقي ان سفر كاسي او هاميد ميديهي بلشادا قرير سومالي لان اسلامر كاسينا وحا او كتاقير انو مداحوينه شاعيي ان دورشادا لقل ايو اسلامر كاسينا ها دلالك لدفاعي دونا وحوها السفر لغو فرحيبوها رونا هانتي وحوها السفر للسوقي يبوها وحوها السفر وقت جيسي ومدحوينونا بحي سيدا ينوم وقتي دقف كستو او قرار لا اما قرشا اللي هو اركي وحو نقضي سفر ان انا بهو را ودعين بو نقضي وحو نقضي سفر ميدي دل يدبت با رونا هانتي وينوغنا هيو وقت كان حاضر كا دوحن لنا على وطف ربضان وبنان كدلكي سينغا صوتا دولدا شاركينا نغا صوتا ان فكرده بدن او امن سناين سفر كاس و خد ودر مسج ادي اد قرح بدن او ميديي ددكي اوردن كنن خي عدو سومااليلاند دواد و انو اركين رونهانتي غوب كاستو توغو ماغالا كاستو توغو تولو كاستو توغو ددكو وي سوغي خير لايد لا كولن ك مدحوينا يو يوبتيسا وخا لغا سو بخاي ماغالوين كا لغا سو بخاي barnaanka 20 kilometers ba barnaanka looga soo baxay lagu sugeeyay een halka waxay ku muujinaysa in ay ahayd mid farxad weyn gelisay bulshada iyo shacabkii iyo xukuumadda Soomaaliland ba kana dhixir u lahantay cadawgii Soomaaliland ee dibadda naga hujumayay siyaasadeena iyo jiritaankeena ba ka soo horjeeday waxaan noqotay farin aan inaba aan caadi ahayn dadku waxay muujinayeen kalgacal iyo muhiimay muujinayeen la kulanka madaxweynaha way ku faraxsanayeen isaguna run ahaantii meel kasto uu tagaba wuxuu uga hadlayay si geesinimo leh raganimo leh waxaan ku farxay meel kasto markuu ka yiraahdo uu ka sheego in doorashadina ay dhacayso dalka la difaacayo that is a very nice voice speech buha waan ku mahadinaya madaxweynaha waana dadkii iyo shacabkii Soomaaliland mideysay aad iyo aad safarkan ugu waxan u bixin lahaa mideeyay فؤاد كامل وحا او سيدو كله او سيركا وسارد دقن كي وعي قلنطا سومال لان كوهن بليه سيدا او بلعدا وسارد ورفا فينتا كور وقاضي حقيق دي مركي مكان نسوق اللي وسارد وحان دي مالها مال غلادة ما دينبا مالها ماها وسارد ورفا فينتا اسبدل ان ان بعاد هين very enorm با فدعي والا قرحيي وي محان كورادي بلعدا دي با كور لو قاضي وحان قوتي مال رنتي مرايضة aad iyo aad baan ugu farxay markastoo dadka muwaadinka uu arko dalkiisa iyo wax uu soo kordheen runtii qalbiga iyo wadnaha uu ka farxaya aad baan ugu farxay waxaan halkan aad uga salaamaya wasiirka maanta Cali Mareexan oo muujiyay runtii karti iyo awood badan tusayna in isbeddelka lagu dhalin karo go'aan qofku qaato aad baan isna ugu mahadinayaa iyo dhamaan wasaaradda shaqaaleedaba gabagabadi fuad kamil waxa uu qurbo joogta reer Soomaaliland ugu baaqay in ay u midoobaan qaranimada Soomaaliland bulshada Soomaaliland waxay ogaatay in tafaraaruqooda iyo kala kaxayntooda cadawga ka shaqeynaya aanay dan ugu jirin waxa muuqata imika aynu arkayna inay ka midoobeen oo ay dan uga wada leexdeen midnimadii ummada iyo shacabku ay soo noqotay diyaarna u yihiin dalkooda inay difaacaan anytime iyo markasana ayde xoog iyo maxaan ku raadaa ay xulamo ku bixinayaan sidii awl bade u soo dhacsadeen dalkooga iyagu aan cid alaali cid gacan siisayna jirin maantana iyagu oo jira oo dawladda oo dhisan oo ciidan qaran leh ciidamo kala duwan leh shacabkooduna la jiro u maleyn maayo cid ka guuleysanaysa inay jirto waan soo dhaweynaya waxan dadka faraya Soomaaliland oo aan leeyahay warmaadar hayaal dalkan idin kale cid kale oo idin la lihna ma jirto qof banaanka idin ka jira in uu dalkiini baabiisa intuu soo abaabulo idinkana idin soo dhaxmaro oo shacabkiini iyo umadiini iyo dalkiini u geliyo fikrad caynkaas aad iyo aad waxaan doonayaa sidan imika baad muujisan oo nagu faraxsanahay edminimada qaran u muujisan inaad uga foojignaataan ildheer ku eegtaan da cadudina iyo aqligina iyo xoog iyo xooliina meel isku geysan Soomaaliland way noqonaysaa dal uu yahay dal meekaba caalamkuna wuxuu la dhaqmaa sidii dal jira waayo marka dalkaaga xuduudahaaga ka taliso ee leedahay lacag ku gaara calanka ku gaara xukuumad ku gaara iyo ciidan ku gaara iyo shacab ku dhex nool already that's waxa muujinaysa in dal jirtaa telefishka qaranka Soomaaliland Hargeysa.